هل بري اسكو داي سدح بري واسو حسناي سدح بري سدح بري انا سو حسناي هل بري اسكو داي سدح بري انا واسو حسناي دتنو ايام يا سوال فلوس او بي اللي مش شغل مركاتنا سو الناحيه نفط مش نقط عاد الي سون كلها انا غير معلول اسكاي وانت انجي قاس عنا واحترق وتسريتك وداري احتمال تمام تطوع وحرم ان اختكل بي وليبا اسم هذين في الاخر بشي مركا محاك اللي في وحك اللي في هرتا سمح الان او كان هاي صح انا وانا قراء عنين ما انت ودن الان اكو مقنع ماشي قوبت وحمدوا يا انتقي انا الان كو الا انت سعفكي قبو صح marka meesha tagay hadana hal la dhaw ma jirto hal ma cuni karo guriga ligey guriga staas tani staali yani staaga ka duwan sax marka ninka waxaan iima dhimin ma fahantin sariir tan waxa la tagay hada kale oo shaabiya ma waxaan bay u fahmin ma la aham misad waxba ma qarinaysaayo graafsi ka taa siyaasad ma isticmaalaysaa walaal ma siyaasad ma jirto eh xaqiiqda inta mana baahin baruur keen inta maalinta ay qabto inta heli gaas furan qabay gaas ka ugu kacay sidaas ay taan ku qara waa reeda day balan baa socdaa lugahan 11 ku eeg baa wataay isii ku aga waa ogta kuwan suuq galay sekuri waa macalaal baa tan yaa sekuri aan maxaa xulumay ku sii jirnaa hadi khamiis ka shumaca qabey qof iyo busuf ka sawiray waxa ay dhigdeen sayax ka jiray uu dhigo ma dhigay deynta korona waa qof inta aan moodin inta loo soo wareejisa garka day aan moodin ku isay ku shuqa jiray wax lagu wada sii jirnaa caay sirni iyo caay korona af musul ka hadal qof waxa af musul ka hadal korona tan murqmaal iyo murqmaal ana murqmaal waxa ay dhisnay korona qof iyo lugaha naga cuntay naga cuntay lugaha korona qof iyo khamiis ka kala ka dameeraha la wataa السلام عليكم أصحابتي القارئ وين السلام البعالم في جوكتان حق الجرمة تقايف كم يوحي نقول نقضين كورونا فيروس كورونا فيروس إن هذا أنبل كل فوق أنا بقع مهلا رغم جيرمس ما بحاي ما قرأتين أما كام ذيك اللقمة إلى عليا وحيل عليا وحكى لنا معها وحكى واشتين محل هاي سنجل ما ذهر الجرمة كجو سنجل ما ذهر الجرمة أفر إلى لحي لعشان هايستو talo hablo yar miso tahriban miya wadde ala calki iska dhaafo lacag raadsado waa haystiin maxaa lahay passport hada haysta ma aragtinda afrika ka degan nairobi dulkaas ka deg laakaan anaga hanu cala calna cala calu ma baahnin marka idin ka dhuru waayeen si galmaadarka jarmalka joogta aa ku aatrag oo waxa arkaysa wax fiican bay ka hadlay asleeda hadana wax asmeel la soo istaaga wallahi sharaftu way dhimataan koor adar ma garateen waa idin buufiyana cayayana tiina cayay waxaan jeebin yeelay intee leeg wad af Soomaaliga taqaana oo tafsir kartaa murtida iyo mahmaayaha Soomaalida badanaa si maldahan baa loo dhigaa si toos loo ma ilaahdo so let's go laba afkoogi u dhintaan inaan iyo agor kufi labo wala banaysta gartaada iyo guraacadaada wali iyo xal maqbe labo ayaa lagu la taliyaa gabadhna guur xun ayaa lagu la taliyaa wiilkana guur xun ayaa laga la taliyaa gabadhna guur xun baa lagu la taliyaa wiilkana guur xun baa laga la taliyaa xas laba horey ayaa loo ganaa hongor iyo nin hadal xun hongor iyo nin hadal xun hongor muxuu yahay haweenku waa labo kabane jabiso iyo jabane kabto gobla baa kasoo hartay masamre iyo masariigtay